dhinaca kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdulla casiis xasan maxamed lafta kareen oo ka hadlay arintaasi ayaa sheegay waxa ugu baaqay dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed ee jooga gobollada waddanka soomaaliya haddii ay la kulmayaan istirnacayb faquuq dilal iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo uusan aadamaha aqbali karaynin in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu u sameeyo dibuujadin sidoo kalena deegaanadiisa uu dib ugu soo celiyo waxaana ugu baaqay in maamulada iyo meelaha ay ku nool yihiin inay kala shaqeeyaan nabadgelyada sidoo kalena kooxaha al-shabaab aysan soo dhaweysan waxaana uu sheegay kalsooni darrada ummadda u dhexaysa in iyagu ay abuureen waayahay weli waxaad daawanaysaan wararka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya rtn xaruntiisa dhexe ee magaalada nairobi isla wararka gaalkacyo ayaan ku guda jirnaa bulshada gaalkacyo qeybaheeda kala duwan oo maamulka culimada iyo sidoo kale dadka deegaanka isugu jira ayaa ka dhiidhiyey waxaana ay cambaareeyeen ficilkii arxandarada ahaa ee lagu beegsaday dad ku noolaa koonfurta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug gaar ahaan dhinaca galmudug axmed khaliif geedi wariyaha rtn ee magaalada gaalkacyo ayaa ka soo warramay mas-uuliyiinta maamulka degmada gaalkacyo saraakiisha ammaanka iyo culimowdiinka gobolka mudug ayaa si kulul maanta uga hadlay dil habeenkii xalay ahaa loo geystay ku dhowaad 10 qofood kuwaasi oo 10 ka mid ay ka soo jeedeen deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya guddoomiyaha degmada gaalkacyo iyo saraakiil ka tirsan galmudug waxa ay tageen isbitaalka koonfurta gaalkacyo halkaa oo la geeyey midadka 10 qof ee ka soo jeeday deegaanada koonfur galbeed xalayna lagu dilay gaalkacyo waxaana halkaa duqa degmada gaalkacyo ee galmudug xirsi yuusuf barre uu kula hadlay shacabka isagoo sheegay inuu aad uga xun yahay falka xalay halkaa ka dhacay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun xalay magaalada gaalkacyo waxaa ka dhacay 2 shil oo hool xun nisir kaala baa la dilay waan ka tacsiyeynaynaa ilaahay ha u naxariisto ciddii dishayna waan dabagelaynaa waxaan kaloo arrintaas kasii dambaysay mid kasii fool xun dad badan baa la laayay oo ka soo jeeda koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyakana waan ka tacsiyeynaynaa dad wax ma garataa baa laayay waxaan ka raallinahay maaha ka maamul ahaan dadkaani waa dadkii nala noolaa ilaa iyo 20 sano ka badan oo dadkan ku milmay aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay eheladoodii iyo maamulada ay ka soo jeedaan ba waa uga tacsiyeynaynaa samir iyo imaan allaha naga siiyo dadkii dilayna sidaa looga hari mahayo waa la dabagelhayaa in la soo qabtaana rajaynaynaa asagana gacan ka xaq daran baa dishay dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo in muxuu ahaa ay la dabageli doono oo aan dabagal ku samayno oo wixii shilalkaa geystay jawaab cad laga bixiyo haddii nafta alla noo daayo waxaan rabnaa muxuu ahaa waxyaalaha sidaa u dhacay maamulada inaan uga tacsiyeynayna mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wixii dhegaystayna aanu dabagal ku samayno haddii alla idmo dadkan reer galmudug bay ahaayeen waa dad ehela ah waa wiil iyo walaal iyo xidid iyo xigaalo raalli kama nihin wixii xala dhacay waxaan raalli ka noqon karna ma aha sheekh axmed sheekh yuusuf jimcaale oo ka mid a culimowdiinka waaweyn ee gobolka mudug ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay tahay mid aad u foolxun isla markaana looga baahan yahay shacabku inay kacdoon ka sameeyaan dadka la laayay waa shuhado dulmi baa lagu laayay in arrimaha caynkaas la iskaga yimaado oo culimmadu marka u horeysa ay bilowdo oo ay culimmadu dadka u yaryeeran inta la iska daayo aniga hebel baa xinif lixi aniga hebel baa xuno dhacaya waxaas waxba kuma dhisnee in dadka la wacyigeliyo sidaas lagu noolaan kara maaha oo inta wax garanayso oo diinta garanaysa iyo inta awal mas-uulku saaran yahay odayaalka shacabku intuu doortay la yidhahdeen la hogaamiyo maslaxadeeda wada iyo inta xukuumada ku magacaaban intay isku yimaadaan hadday niyo fiican isugu yimaadaan ilaahay inuu cayido oo wax soo baxaan baa suurtoo habeenkii xalay ahaa ayaa rag hubaysan waxa ay 10 qof kala baxeen xaafad ku taal magaalada gaalkacyo iyagoo ku dilay dulaadka magaalada waxaana dilkan inta uusan dhicin ka hor
gudaha magaalada xareefiidkii lagu dilay askari ka tirsan ciidanka hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta galmudug Axmed Qaliib Geedi RTN Gaalkacyo